قدومي وكحيينك هو لها قود إمام الكجول كبنادر عمر علي عبدي أيا كل أوقص أبسنا سدي وحلق قوان لها شلالك كده على بدر دجما إيه بوندير يورت النبضة أيا وحولا يشي أضياش نقن كلا بدر دجما مركو صورنا ما ذب كذب وحكبر بحي عمر علي عبدي قدومي وكحيينك هو لها قود إمام الكجول كبنادر حن halkaan isu weerney labada degmo oo ah degmada Boondheere iyo degmada Wardigley anagoo ka jawaabeynay cabashadooda ah in laamiga loo dhisay oo ah laamiga dhismihiisa inuu ku yahay dhibaato kale oo ah maxay ahayd in baawurta si xooli ah u maraan ee ilmaha waxyeeleeyaan xoolaha waxyeeleeyaan waxyaabaha ay naga codsadeenna waxaa ka mid ah inaan u yeelno askari jiifahaasi oo u kala badbaadiyo dadka deegaanka iyo maxay ahayd baabuurta. Marka meeshaas waxay ahayd meel boola ah, meel oo dhibaato fara badan ka jirtay ahayd. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu noo suurageliyay inaan xalino. Marka halkii iyo quruxda laamigana hadda waxay keentay in dhibaato kale iyo si xooli ah baabuurta u maraan. Insha Allah marka waxaan xoog saareynaa in cabashadooda aan ka jawaabno. Waxyaabaha aan kula dardaarannana waxaa ka mid ahaa in bilicda laamiga la soo celiyo, in la iska dhaafo carrada laamiga lagu shubay dhagxaanta lasoo dhigay, sidoo kale lugaha baabuurta meesha lasoo dhigay in laga qaado, askari jiifo qurxoon oo ilaa 5 xabo ama 4 xabo oo kale ah in maaragtay la dhigo si loo helo bilicna loo helo loona helo kala badbaadin dadka iyo baabuurta. Intaasna waa isla afgaranay. Qof kasta oo degan degmada Boondheere iyo degmada Wardigleene waxaan faraa ama aan ka codsanaa in bilicda laamiga ay qodeeda ka ilaaliso. Meel kasta oo jidka saaran General Daud waxaa ku yaala guri ama waxaa ku yaala goob ganacsi. Qof kasta oo meeshaas degan waxaan leeyahay goobtaada ganacsigana qurxso, gurigaadana qurxso, sida gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga u qurxi lahaydna u ilaali laamiga, sababtoo ah laamiga waa hortaada. Qof kasta oo hortiisa qurxisana macnaheedu waxay dhalee degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba intaba inay wada qurxoonaadaan, bilicna ay yeelato. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qof kasta inuu ka adkaado hortiisa. Insha Allah qofka aan hortiisa ka adkaana annagaa garab sii doono, annagaan kala shaqey doono, sababtoo ah in public service-ka aan qabanno waa waxyaabaha aan u joogno. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.